qaybo shul duwan ee bulshada magaalada Baydhabo yamay ba geekan iska baahna banaan bax bileeran oo iyo kor jeedan falkii kala ka ciyaartooda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanan soo la weeraray bas iyo saarnaayeen kureed ciyaar dhex martay gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeeda banaan baxyaalka yamay ba iyo kushal kooyna xaafado magaalada Baydhabo mayban iyo weedena boor iyo ku qorayeen erey la ku kor jeeda falkii kala ka ciyaartooda Koonfur Galbeeda mayba sadaas haata iyo dareeraha ka mareena banaan baxyaalka wadooyinka magaalada Baydhabo banaan baxa yamay ba sadaas haata u qayb ku hayay masuuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyo kumideeyeen maamulka gobolka Baayee kan degmada Baydhabo hadaba waano aanu kumide dadkii banaan baxay oo ku hadlay dareen shoki eedan sidii aan ku horjeedan dhacdadii dhawaan ku dhigay magaalada Muqdisho ciyaartaasay ma kansoonini ciyaar banaan wadii ki deewahiyo diga ki deewahi dabar isbitaalan jeef cadaalad darro qabiil lamin iyo cudaabi ayaan wal haga daamazan isoobiyo ma fadaana qabiil ma yar tahay qabiil ka badan tahay ma diga dhalinyaradii Koonfur Galbeed ciyaaran saati aqbal la saari garoonka mid galayn la ka bilaawi man dul qaado kon dam hadda ka baad la masay la ciyaaran ee wali fadayna aan baareyna dhabaatadii ninki jeysidi magaalada Muqdisho taaso dhana dhabaatayeen maamulka gobolka Banaadir ana banaadir ee dadku toogsada ay miheen waa banaadir dadla weena laakiin ana dhagarnanis maleega oo dilkayna labanaaysada is dhaagal bulshina neer walowna naqabta mahayn oo dagaalada dagaalan diir garuufan laakiin walina re kulumna badeeda la qabade mana goobta wali fadaan een damanka iska sheegow ee football-ka oo heer federaal ila iyo FIFA wali geysiyana anay onan ka ganaasnaayna dadkayna lillay dadkayna mayl raay dhabaato la kasoo biday mayl raay wali aanay soo biday banaadir walow mayl raay uu ku filadaana sababtoo ah wali ana deegaanka dadka lamaad oo degow gobolka Banaadir ee wali meelaniin ku cada anti mayl raay isdhaxgalki bulsho la sheegay oo mayl raay ciyaartii lanka bay anti meela in jarna oo mayl raay la ka dhiki qaab qabiilad wali meelaniin ku cada anti mayl raay digil imaraf la wali sheeb mayl raay li liidi jari oo markii garoonka uu noo badin nana lahay eelay eelay wiiq amiini uu mayl raay in sheegada dad oo isirsho la tiri karo miini wiligan wali haynay digil imaraf la wana haadana wana haado doognay may eedan koogna oo eedan koogna in ciyaartoydii isdhaxgalka bulshada haayti in magaalada Muqdisho gaar ahaan stadium injineeriso in dhalinyaradii meeliyad ka dheerasi oo iyo wili lu ka badi oo geega isbitaal la jiifan eedan koogna mana qaba toobun ene mana qaba toobun ene xeer Koonfur Galbeed wali lana mayl raayis ee gobolka Banaadir dhibaato badan aad injeesidii siisun ogtiin dhalinyaradaana wada dhaawace ciyaaro mise sportiska isdhexgal bulsho sportis abnew ma mayl raayis ee ini hormar iyo mayl raayis nabad la ka deero ma ini dhiska baabi iyo dhiska rafaadi siisun ogtiin dhalinyaradii oo sportiska Koonfur Galbeed wali ciyaaro dheelayeen maamul goboleedada kale saasaato wali marti geliyay gobolka Banaadir laakiin gobolka Banaadir marti gelintiis wali ninka bedelay in dhalinyaradaana la baabici in dhalinyaradaana la dhamaay in dhalinyaradaana la tuma masuuliyiinta maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Bay oo qayb ka ah banaanbaha mayba iyo muujeena sidii uu ku xunyina dhacdadaas taan isku banay shacuurtaana oo aanu hankiinay in meel raayso gobolka Banaadir walaa iska weli oo ka sameey shacabka keenan ciyaartoydiidan oo meel raayso waa la ka tilmaamay korwal ee uun gobolka Banaadir dadleena dadku ku leeyihiin markuu ma baanka baaqanay gobolka Banaadir iyo maal ciyaartoydii dadka ka dhawaayeen oo maal giliyaayeen in eed walan halaayeen oo shacab yemma geeka ka banaan bahi degmadan Baydhabo may hanuunki oo dadkii oo ardaydii walaalahan wada qaadaan oo gobolka Banaadir la ka xasuuqi oo may baa raga jirnay meel raayis Banaadir oo isbedelay Koonfur Afrika aan isbedelnay manaha aan weelani walaagas ma ka faraxsiniini maan ma ka faraxad doon hadii Ilaahay idma tan kaleed ma ambaareey geeka ma intan in isku ay banaan baan geeka oo bal may buu aha sadonata dabaatadii ku dhidi magaalada Muqdisho 28kii December oo la haayti wal adduunyada horbalinka aran gaal i muslim horban dhin ciyaartay lukubadi waan hadan arday may buu ah dibdiri la tumay wal adduunyada horbalinka aragay ma maydhin qodanaha arantaas
والله المامة كورونا ما ما يبواها غير كونفر قلبت غير صوت ويست إين مهل مامة دونان ما يا رب تبا إنك تلا قلنا دجال ما إنك تلا قلنا ولا من اللي سوبي ملك دول ما كديليه قل مدوه كديلي ما يبواها سف ما يبواها والمن جيسن ما كديلي بنت لا كديلي دبعت من جيسن ما كديليه هير شبيلي كديلي دبعت من جيسن جب الله كديلي دب من جيسن ما يكلفي ونحن نوبضي حدنا انتين ندرو هو بضي فضني هو بضي فضني وانا باي فضي ولا ميل برو افكم بلوغة دون كذا لو ما يرغان انتين دا باي فضي مدف كالسو يان نسوبي اسر نعب واي يان ارغني دكي دالن يرد هايتي هدقود بكل كسوبي او داو عمي دباعت دا كديدي oo daba dhabka ka dhig dartay dawladda dawladdu iyo arday iyo dadka iyo metelan dhaban ka dhig ma ilaana ilaahay ha afiyalana en marka way aragaanaha in ciyaartii liin ku talagalay dagaalada iyo colaada in ilka maslahaaya in ciyaartii liin bedela colaad la ka awoora colaad la ka sameeyo shalguur iyo gago la ka sameeyo aragahayna en mukhor dhiyana marka ho maamulka iyo dawladdu unaana jawaabta ay ku bi doonaan ururka FIFA dawladda federaalka maamulka gobolka Banaadir dawlad goboladka Koonfur Galbeed mas'uuliyadda iyo wasaaradooda iyo qosaydiya jawaabta ku sugaana laakiin way idinka faraxsanaa in dadka daraanka muujidan banaanka haabatan isin artaan falkaan la ka sameey ciyaartoydeena raalmaki hiini inta badan gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed yameeba si ee dalanka hor jeesay falkay taageerayaalka gobolka Banaadir iyo kala kaan ciyaartoyda Koonfur Galbeed Faisal Cadow raadiyo iyo telefishinka dawlad goboladka Koonfur Galbeed bay dabo